بسم الله الرحمن الرحيم كل تو على وناسنا خيارتي ده هو ده نقل الصعوتاي كنا سو دوا ده ور واحد ذلك كل هيسا يجي يسون بالي ده بنقل سو كاري وهذا نقلات كلا الصعوتان حلو تقول اترفيش كاستار تي في كل ياي ما قال هذا هرجيسا ور كنا واحد يجي سو كذي يعني كو عبد القادر محمد أو حسنة قط بضع ور كي يجا وطر كورونا واحد كم دا xildhibaan Saciid Artan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda gobolka Saaxil. Salaadinta iyo waxgaradka degmada Ceel Afween iyo Gar Adag ayaa waxay farin adag u direen Komishanka Doorashooyinka ee Soomaaliland. dhalinyaraska ka timiday gobollada Soomaaliland ayaa waxay baaq nabadeed u dirtay beelihii dhu dhawaan dagaalku uu ku dhex maray degmada Ceel Afween gaar ahaan Darweyne. mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Sool ayaa waxa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda ku dhaliilay in aanay waxba ka qaban dagaalka ka dhacay degmada Ceel Afween. mas-uuliyiinta wakaaladda xabkaha iyo faleenka ayaa waxay iska difaaceen eedeymo loo soo jeediyay. golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka doodeen miisaaniyadda gobolkaasi. golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka doodeen miisaaniyadda maamulkaasi. waxaa dib loo dhigay shir la filayay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag uga furmo magaalada Ceregaabo. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka balse inta aynan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhowaada qadar xayisiisa.